iyo ictiraafka taas waa markii ugu horreysay oo shacbi weynaha iyo axsaabta kale oo dowladda ku jiray inay maxay ahayd kaalintoodii ku habboonayd inay ka qaataan. Wax badan baa naga maqashay telefishinka annagoo ka hadlayno leh arrintan ictiraafku in dowlad keliya lagu koobo maaha, waa in wada jir looga howlgalaa oo sidii soomaalidu oran jirtay war yaa maari jiray marka geela la qaado yaa maari jiray lama oran jiray yaa geela lahaa war yaa maari jiray baa la oran jiray. Nin kastoo caaneeda cabbaa waa inuu maxay tahay ka qayb galaa. Tiibaa maanta suurtagal noqotay oo shacbigu dareenkiisa inuu muujo fursadu helay guul baynu ka gaadhay. Waxaa ararka kubaanu koobin uun inta jamhuuriyadda degane waxaanu nihi somalilandka qurbajooga dibadda diasboraha oo maanta dhaqaalaheennu ku rakiban yahay oo ilaahay mahadiye naasna waa kulaa naas kalaa irmaanaada xoolihii markii laynaga joojiyo cunuqabateynta laynagu qabtay maanta dhaqaalaha maxay tahay somaliland waxay ku rakiban yahay waxa weeyaan lacagta ay soo diraan lacagtaa xoolaha aynu ka heli jiray hadda 80 million dollar bay ahayd sanadkii. Soomaaliya iyo somalilandba 80 million maanta world bank wuxuu ku qiyaasaa inta innaga keliyana soo gashaa ilaa 400 million ilaa 500 weeyaan lacagteenni way ka ceebsaa dollarkiina waa dhacayaa meel afrika laga haya taas adduunka ma jirto. Waa carabtii markayna cuno qabateynaysay ilaahay bay nooga heliyey dadkeennii baa maanta xagga dhaqaalaheenna yacni dibadda joogay baa maxay ahtay halkaa kaalinta inoo buuxiyey arrintu kuma koobna uun maalin keliya oo aynu banaanbax sameynay banaanbax guul weyn buu ahaa inkastoo xoogaa nidaamkii wagash wagash ahaa anu banaanbaxa markaa arko boorarku horta waa yaraayeen wax laga sameynayo nin ajnabiya oo aan meesha joogini hadduu eego garan maayo waxaan banaanbaxan loo sameynay lanu boorarkii baan si fiican u muuqan si fiican way si maqli weynay. Dhibaato kaloo yana soo baxday waxay ahayd warbaahintii adduweynaha way sidaanu doonaynay ugama ay soo qayb gelin laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanu kabargarano dee oo markaa u duro arrinku intaa ku koobnaan maayo waanu ka qayb gelaynaa howlaha dambe oo dhan oo lagaga hawlgelayo aqoon raadiskaas. Waxaa ka mid ah sidaa ula socotaan hawsha waxay ku koobnay dowladda madaxweyneyaashu baa la arki jiray arab mooy mar la arko mar kibaaki la arko mar la zanaawi 16 sannadood raggii u tegi jiray baa anigu ka mid ahaa arrimaha la soo qaada. 17 jir ku dhawaad way ahayd ethiopia sii soco soo soco oo aan tegey cagta kama qaadno khasaare laakiin kuma joogno tegiddaas. Maanta meesha keliya xuduudda ethiopia oo ka nabad qabtaa waa inta xuduudda aynu leenahay. Ethiopia waxaynu aragnaa inay tahay strategic economic partner laakiin weli kama aynu helin talooyin fiican waana siiyaan arrintaa ku saabsan ictiraafka laakiin weli kama aynu helin. Waxaanu jeclayn oo adduunka oo dhan isfilayaa dowlad afrikaan oo geeska afrika ahay inay ugu horeyso waxaanu yeelana annagu dowladda laba bal noqonaynaa laakiin dowladda ugu horeysa noqon mayno. Marka xeerkii baanu iminka dhaafnay sheekadu ku koobnaanaysay madaxweyne iyo madaxweyne wada hadlay dowladda iyo dowladda wada hadasha waa inuu hoosa soo daardegaa sidaa aynu uga qayb gelayno muxuu ahaa arrintaas haddaynu dadweynihii bulshaweyntii somaliland tahay baan doonaynaa arrintaas shacbiga kenya baarlamaanka kenya dadweynaha kenya inaynu arrintaas kala xidhno shacbiga ethiopia qudhooda
inaanu maxayta kala xidhiidhno waxaanu markaa go-aan isla qaadanay saddexda xisbi in aanu erga culus waa war cusuban idin sheegay bayna tahay dan erga culus oo ka socota axsaabta oo ka socota baarlamaanka inaanu dhowaan u diro kenya iyo ethoobiya oo ethoobiya weliba ku horeyno oo markaa la xidhiidhno baarlamaankooda ururada bulshada axsaabta iyo ciddii kale oo maxaytay aanu arki karno oo ka dhaadhicin karno aanu aragno in loo baahan yahay in maxaytay laga dhaadhiciyo qadiyadeenna si ay ula socdaan yaana noqon in barmiil aanu ku adduunka malas baa nagu yiri iyo malas baanu ku dhiray sheekada waa inay dhaaftaan marka wafdigaas waanu diraynaa qabaqaabadiisii baanu ku jiraa waxaanu filaynaa oo warkana soo gaadhay